toban maaragtay kursi ayaa laga dhawaajiyey oo iska leh banaadkan aqalka ma Muqdisho. Markaa sida haddii arka walaalkii uu ka hadlay hadal fiican uu sheegay runtii, aw xintirow waa ku siiyey waana kuula haystaa iyay nagu dhicin. Arrintan juhdi been ayaa dad walaalahayna oo maaragtay xildhibaano ah geliyey, haddana wejigdii weli waa ku jiraan. Ummaddan waxba ma ogola in oo xaqoodii maaragtay intaan sano maqnaa. Maanta Ilaahay dad afkooda ka soo bixiyey in haddan ayaga ay kala xiriiraan oo maaragtay oo ka weydiiyaan ayaa la rabaa. Marka hadda codsigayna wax kale ma aha, barnaamijkan Alla waa ka dhawaajiyey sidii Alla maaragtay ugu dhawaajiyey idinkana nooga aqbashaan, oo sida xaqiina ahaa oo dadkan intan sano soo sabray waxaan sabar lagu helay, horta laiskama helin sabar intan sano oo ay sabrayeen ayaa Alla ku keenay barnaamijkan. Sabirkooda ha loo dhaweeyo oo wix Alla wixii intaas ay u sabrayeen sidii maaragtay xaqooda u leeyihiin ha loo siiyo. Intaas waxaan maaragtay u sheegaa weli dadka maamulka ugu weyn sare, ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaan. Intaan ummaddan waxa lagu suubinayo waad la socotaan. Maanta Ilaahay idinka idin makaniyey booskan idinka joog. Ummaddan xaqooda waxaa u soo saari kara bacd Allah idinka u soo saari kara. Idinka ha iska maaragtay barnaamijkan haddaad si juhdi weyn aad gelisaan runtii wax waa ka soo dhalin kartaan. Laakiin haddii ay tahay xintiro waa ku siiyey waana kula haystaa, annaga tii aan awal joogi jirin unbaan joogaynaa. Markaa taasna maaragtay Ilaah baa hadda ka soo dhawaajiyey in aysan dhici doonin insha Allah. Inta xaqa u leenahay ayaan ka rabnaa, inta maamulka maanta xoogga leh oo awoodda Ilaahay siiyey oo maaragtay wax kasta oo xaggooda ka imaanay ayaan ma ka sugaynaa in barnaamijkeen ay si dhab ah u galaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan gulayaasha meesha fadhiyo, qof walba waxaan ku salaamaa mas-uuliyadiisa uu ku fadhiyo meesha. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan tawfiiqda ila aan waafajiyo. Maasha allah, maanta waa arrin farxad leh, macnaha oo xaqaani oo reer Banaadir maanta oo soo iftiimi. Xadiis waxaa jira oo rasuulka dhahay calayhi salaatu wasalaam, maka xaalkeed wax la weydii karaa ahlul maka. Marka Banaadir ama Muqdisho u dhig ama Xamar u dhig, iyadana xaalkeed waxaa la weydii karaa reer Banaadir ama reer Muqdisho. Ahalka Muqdishona waa kun dadka meesha fadhiya waaye xaqayna u leeyihiin inaad macnaha oo xaalkeeda la weydiiyo. Marka lagu dhahay xaalkeeda la weydiiyaa wax waaye, maamulkeeda ayaa ayaga leh. Marka waxaan u mahad celiyaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, iyo ra-iisul baarlamaanka Mursal, dhammaantiina waad ku mahadsantihiin. Xaqa reer Banaadir maanta aad aragteen doorbig aad ku aragteenna waxaa idinka codsanaynaa inaad meesha ka qaadin oo saan ugu fiirisaan intii macnaa oo intii laga gaaray macnaa majority macnaa inaan ka helayno. Waxaan codsanaynaa in majority inta ugu badan inaan helno, waayo xaqan u leenahay. Teeda kale waxaan Soomaali weyn walaalahayna ka codsanaa inay noo hambayleeyaan annagaba mar walba. Markaa macnaa xaqiinan ood aragtiin waa idin hambayleynaa. Mana rabno macnaa too la dhahayo keegan anaa leh kaagan oo kugu leeyahay naga daaya. Dhammaan waxaan ku codsanaa inay naqanin khawdo maqashi waxnaha uu qaban. Insha allah waxaan umahad celiyaa marlamaad xil dhiwaanadaani oo baarlamaanka nagu jiro. Aad baad umahadsantihiin, waa idin jecelnahay. Markaa wax fiica qabatiin, annagana waa idin hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta reer Banaadiriga oo gogoshaan fadhiyo maanta waa idin salaama insha allah tacaala. Waxaan idinku salaama saantaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Banaadirka maanta insha allahu tacaala waxaa idinku hambalyeynaa, hambalya idin leeyahay hambalyo. Waan insha allahu tacaala waxaa soo dhalatay xaquuqdii Banaadiriga ay Ilaahay noo dhaliyey. Ilaahay fadligiisaan ku helnay, waxaan ku helnay shirgudoonkaan ku helnay insha allahu tacaala. Allah khayr ha siiyo madaxweynaha Soomaali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Khayre insha allahu tacaala, iyo gudoomiyaha baarlamaanka
xildhibaanada baarlamaanka kuwada jiraan kulligood waxaan leeyahay hambalyo idin leeyahay insha allahu tacaala qeyr badan. waxaan ugu hambalyeynaa haddana xildhibaanadii reer banaadiriga ayaa maanta xaquuqdii banaadiriga soo dhacaysa insha allahu tacaala. waan ku faraxsanahay, waan ku deganahay, waan ku iimaan qabaa 13 kursi insha allahu tacaala. waxaan dhaliilayaa xildhibaanada ay ku jiraan reer banaadirka ayaan ka sugayaa 13 kurso inay ayaga muraajic ay ku noqdaan oo gacmaha naga soo qabtaan noo keenaan. ayaan gidaal insha allahu tacaala ayaan ka sugayaa xildhibaanadeeda reer banaadirka insha allah. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aanka joogto dhan waa na wada daawanayaan. waxaan idin leenahay hambalyo hambalyo hambalyo. guul weynan maanta gaarnay alxamdulilaah, ilaahay mahad leh. juhdi iyo waqti iyo dadaal badan la geliyey ayaa ka soo baxay natiijadan maanta farxadda weyn leh. aad iyo aad aan u faraxsannahay. inta dhimanna waxaan ka sugaynaa maaragtay in laga siixan oo dadaal. beesha cali iyo maxamed ee ka tirsan beelweynta bandhow ka tirsan ayaan ku hadlayaa qoomiyadda banaadiriga. marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa xuquuqdii intaas sana naga maqnayd oo maanta usoo hoyatay oo maanta oo loo xaqiijiyey inay xuquuqdooda ka helaan macnaa matalaadda aqalka aqalka sare Soomaaliya, taasoo oo macnaa oo macnaa ilaahay noogu saqiray hadda uu dad ay xukuumadihii ka horreeyay nooma garan xaqaan leena waa garan waayeen. waxaan aada ugu mahadcelinaynaa madaxweyneena hadda dowladda federaalka mudane maxamed cabdullaahi farmaaje oo hadda noo gartay inaan helno xuquuqdeeni aan ku lahayn matalaadda aqalka sare, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisaba waxaan u celinaynaa mahad aada u ballaaran oo kaliya laaba. waxaa kaloo farxad noo ah in baarlamaankiina uuna ansixiyey in macnaha oo 13 xubno aan ka helno matalaadaas ii sheega adiga aqalka sare ee baarlamaanka. taasi mahaddeeda allah iskaleh, allah ka sukoon. waxaa mahaddeeda iskaleh madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaarihiisa xasan cabdulla khayre waayahay. intaas hadda oo mahadcelindii aan kaga haro horta reer xamarow ha isku maleynina dad liita. macnaha soomaalida waxay iska dhaadhicisa reer xamarow waa dad liita bisaraaxa runta marka la rabo, laakiin dad liita manihi. waxaan ahay dad macnaha asalkoodu yahay alla kacabsi, macnaha alla kacabsi iyo runsheeg iyo nabad iyo tixgelin walaalkooda dad nolol ka dhigtaannahay. intaasna waxaa la akhri zamanka waxaa imaanaya rinka runta sheega waxaa laga jecliya kambeynta sheega laga jecliya imaanaysaa. marka waxaan hambalyo aan u diraynaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo, xasan khayre ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan, xildhibaanayaashayna xildhibaanayaasha mataqaanaa shacbi kulli taaniyadaan u diraynaa. waa mahadsan tihiin, khayraan idin rajeyhaynaa. inta dhiman waxaan khayr inaad noo soo dhimaystirtiinaan jecelnay reer banaadir haddaan nahay annaka dad dulminaan nahay dad weligood la dulmi jirayaan nahay. macnaha dowladda waxaan ka rajeynaa maxamed cabdullaahi farmaajo oo weyn yahay macnaa madaxda soomaaliya macnaha inuu xaq hayn macnaha isagana dooda wax oo mataqaanaa ugu darsamo oo mataqaanaa xaquuqda inuu noo soo saaro. wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat. waxaan halkaa ka salaamaa martida sharafta leh dukooda banaadir gabdhaha walaalahayga ah salaanka islaam. assalaamu calaykum wasalaamu calaykum. anigoo ah maryan cumar cabdi waxaa maanta farxad noo ah haddaanaan banaadir go-aanka kasoo baxay madaxweynaha wasiir xasan kheeri xildhibaamanka waa mahadsan tihiin. annakan maanta waxaa farxad noo ah xaquuqdeena aan shalay aan la asanaynaa maanta aan helni inta kale ilaaha ku sugeynaa billaahu tawfiiq. bismi illaahi raxmaan raxiim. waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoomiyadda banaadiriga. waxaa mahad gaar aan u celinaynaa dhammaan inta kasoo qeyb gashay gogashaan quruxda badanle u noo fidiyey guddoomiyaheena cadde. mahad allah iska leh ku xigeen waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda juqraafiga soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo, xasan cali kheere guddoomiyaha baarlamaanka mursal,
يا أنتي إسكو هالشيء إن نوصل لعيسى كراستين بنادرجة ما شاء الله مركا وحن لنا هاي هم بليو أدي هذا يوم هسنتين. أخيرت منطقة سواق في الشركة مدوقة بنادرية حن لنا أدي هذا يوم هسنتين مركا وحي حضل كل ووضع هذا الشيء كل ورك دوائي ووضع قادين مركا منطقة حن أفرني وغلا سعتين إن منطقة عن منصور دوينو تميسي دحدي نلسيي بنادري يو هرمتانا مركو حاني لينا هاي وان ايدني وحي كالي حدا نور دي منه ان اقعانتنا لغي سارو ينسوغينا حلواني الكان لو رسول ديبو ومع السلامة بلا توفيق شركنا ميشوك حرية اسله ايكا قاب قليا شو هذا نورا يرونتي انا كدا حادل مرلبات وحان ديارو اي مانتا ان ان ماركتا محد غارة اي هنبالي قدرو اقون سيين الله اقون سدي سدح اي تونكي حبنوت اي نوع تسدين هلبانة بارلمانك ان لنوع انسحيو تاسين وحوي كتميد مهد داد الهي كسكو وحا اسكاله دادال اي سويبيان جهد اي قليان مسكحدو اي دب وفكران مرر بضان ويدع جرتي دادك دانو أركاية لبانا دا مدحث كل أركاية أرن الله دولماية مثلا إلهي موافجين مركز إني كهدلان لكن هدا الحمد لله مرلاوات إلهانكو مهدنايا إرقي مدان تان نقارسي رندي إنان هلنو حقوق دينا سيدا مدحوينينا رئيس الوزارينا قدوميهن بارلمانكا إيو هلبانا دينا ربنا دريغا إيو قد أهان الدبانة دي كسو قيب غلي إيو كالكاليا شود نم إيغان مهد غاران وعلنا يا وعوهم بلينا يا وقلاشي لغو وقلادي عدسي أي قد بيان إي أها إن حقوق دينا أنهلنا قبل كان بنادر أهان إنتاس كدب إلاها مركلكو مهد علنا يا أذين كان نوع وقادة إنتا نوع لمنو حاين كرجينينا أو أه هذا ديلي رادا سيدي حيتهم بالسية وحائمان يا داد بغن الحمد لله إله حق ظهر أسية إنه دمع قلو وأنا أي نوع أركان داد وحلق غاذن كروكالي بركي انتا سيف سنلو دين وحنكا عسنين ما داحد ولي خيبينتنا إن إيجا خيبيان وحق إنه صافي أه نظيفة أهل وبالله التوفيق والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وحن هلكن كسلام يا ميدو جبنا درجة. وحن ما هدو علينا إلهي بقفور رحيم كأها. قصة إن مدحوين عبد الله محمد عبد الله فرماجو رئيس وزراء حسن علي خير وزير كدومية بارلمانك مرسل. مادام دادكي اسكو هولي هلبانا دا ايهين ايو دمان مسؤولين تا ايغا امهد علنينا. بسم الله الرحمن الرحيم وحان هلكان كالسلام يا قومي دا بنادريغا وانتو كسو كولنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مهدنا الهي يا اسكالي الهي اللغو مهديا حقي بنادريغا لون سنة هدو إلهي ما أنت بنانك صورتي ما هذا إلهي يا إسكاله وحاء ما هذا سيله ما دحويني هني محمد عبد الله فرماجو إيه حسن علي خيره يقدومي إيه بارلمانك يقدومي إيه كحجينك واتكم ما هاد سنتين إيوه لوان هذا عقل كسر أو كسو أو سو أبواب لي خير كانت إلهي ونسيي نو إلهي ما هدي سنة لو أي مانت إجرب نوسيين ما هد إلهي إسكاله تن كلاه وحن سو مالي وينت عن أدرى باقة قومية بنادرجة وقت بدن أي حق يدلك نصدي عاد وذ أكتهين صغير يا كبير علمي يا عام مفهمنا الدق الدقوش وح موق مالهن إلهي عبسدي سأ إن لو ديو حق بنادرجة إلا هاين قومي بنادرجة حق إلا هاين إن لو ديو أيان كعصنايا قومي الصومالي دكون ولدن إن أي فهمان حق أي حق درده إلهي يا مهد إسكاله
ما شاء الله تبارك الله دتك الصوماليات خاصة قومي بنادري وادت نبض جعل نبض جعل كي ينقن معنا دت فولية فولي معهن بنادري وادت لكن إلهي كلية تلا دواد وديبتي وحي لقى باب صدن ويكسب رايان بركي ما بقبعنا بإلهي دتك سيكسب رايان I'm not gonna lie,